marka laga hadlayo nabad iyo xasilooni horta waa laba mowduuc oo aan kala madax bannaaneyn ama waa laba arrimood aan mutual exclusive ahayn oo mid waliba midda kale ay ku xidhan tahay. Nabad marka laga hadlayo, nabad waxaa la yidhaahdaa waxaa nabad la haystaa marka ay meesha ka maqan tahay fadqalalo iyo gacan ka hadal. Fadqalalo iyo colaad iyo gacan ka hadal markay meesha ka maqan tahay ayaa la yidhaahdaa waxaa la haystaa nabad. Marka nabadda waxaa loo qaybiyaa, waxaan u maleynayaa jaalis yar siiyay intay mas-uuliyiintu fadhiisanayaan. Marka runtii marka laga hadlayo nabadda, nabadda waxaa loo qaybiyaa laba. Waxaa jira negative peace iyo positive peace, ama nabadda taban iyo nabadda togan. Marka laga hadlayo nabadda taban, waxay dhahdeen waa marka meesha ay ka maqan tahay colaad iyo gacan ka hadal oo yacnii aanu jirin violent conflict. Laakiin qofku aanu aamin ka ahayn in moobaylkiisa laga qaadi karo, in gurigiisa loo soo dhici karo, in dhulkiisa lagu qabsan karo, yacnii qofku aanu haysanin xasilooni iyo degganaansho psychological iyo emotional ah, aanu qofku haysanin, marka waxaa jirta negative peace. Marka laga hadlayo positive peace-na ama nabadda togan, waa marka maxay ahday violent conflict ay meesha ka maqan tahay, ama gacan ka hadal iyo muxuu ahaa dagaal uu meesha ka maqan yahay, sidoo kalena qofku uu haysto xasilooni iyo degganaansho psychological iyo mid emotional ah oo institutioniska dowladda iyo structureska qaranka ee jira iyo qaab dhismeedka bulsho ee jira uu keeni karo qofku inuu si wanaagsan oo bilaa warwara inuu u noolaan karo oo uu ogyahay in hantidiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa intuba ay aamin u yihiin. Taasaa la yidhaahdaa maxay ahday nabadda togan. Marka laga hadlayo xasiloonida, xasiloonidu waa markay meesha ka maqan tahay runtii qalalaase iyo colaado iyo gacan ka hadal iyo sidoo kale structureska uu qaranku leeyahay. Marka laga hadlayo xasiloonida, waxaa laga heli karaa xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga deegaanka, xagga bulshada. Marka xasilooni waxaa la yidhaahdaa marka hay-adaha qaranku ay u jiri karaan si cimri dherer ah, marka ay suurtagal tahay isbeddelada dhacaya ee siyaasiga ah inay u dhici karaan si xasiloon, sida tusaale ahaan inuu dhici karo peaceful transfer of power, marka doorashooyin la galo inaan warwar laga qabin, in xukunka si nabadgelya laysugu wareejinayo, xukuumadda ay isbeddelaan. Marka laga hadlayo maxay ahday xagga dhaqaalaha, in dhaqaaluhu uu degan yahay oo aanay mataqaanaa jirin inaad ka warwarsan tahay baritoola waxaad ku soo kici doontay aad ku iibsan doonto quuta daruurigaaga. Marka xasiloonidu harjada muxuu ahaa stability-ga ama xasiloonidu way ka macno dheer tahay marka laga hadlayo nabadda. Marka xasiloonidu waxa weeyaan in yacnii la saadaalin karo waxa dhici kara muxuu ahaa sanadaha soo socda ee ku dhici kara jiritaanka siyaasiga iyo ka dhaqaale iyo ka deegaan iyo ka bulsho ee ay ummadi leedahay.